kooxda kubadda cagta degmada hodan ayaa u soo goobtay wareegga afarta cayaaraha degmooyinka gobolka banaadir oo muddooyinkan ka soconaya magaalada muqdisho. Warkaasi waxaa noo haya waryahyaga magaalada muqdisho axmed cali. Kulankani oo aahmid aad u kulul ayaa u dhexeeyey degmooyinka xifaaltanka kubadeed uu ka dhexeeyey ee hodan iyo shibis, iyagoona ciyaar caqabad ku soo bandhigay garoonka caalamiga ee banaadir stadium kolka oo ay usoo daawasho tageen jamaahiir aad u fara badan oo kala taageeray labada dhinac. ciyaarta ayaana ku bilaabatay jawi weerar iyo weerar celis ah. labada koox ee hodan iyo shibis ayaana soo bandhigayay ciyaar kulul oo isgaadgaad ku dhisneyd. tababarayaasha labada dhinac ayaa kusoo duulaantagay shax ciyaareedkooda ugu dambeeya ee heerka koowaad, maadaama kulankani uu ahaa mid ka tirsan wareegga sideed dhammaadka ee tartanka degmooyinka gobolka banaadir. koox walba ayaa laga doonayay inay guulaysato si ay u sii ilaashato nolosheeda jiritaanka iyo joogista tartankani. bilowgii ciyaarta ayaana waxaa dardar kusoo galay ciyaaryahanada matalaya degmada shibis ee gobolka banaadir. ugu dambeyn natiijada ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbara 2-2 ah oo isla dhaaf waayeen 90 daqiiqo iyo waqtigii beer darada ee loogu talagalay ciyaarta. rigoorayaal ayaana ciyaarta la isla gaaray iyadoon ay kusoo baxday rigoorayaal 3-1 degmada hodan ee gobolka banaadir oo ugu dambeyn u gudubtay wareegga afar dhammaadka ee tartankani. ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa waxaa telefishinka Somali Cable dareenadooda kaga warbixiyay labada kabtan. aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama wareegga sideed dhamaadka aan soo gaarnay, ilaahay hadduu caafimaad nagu soo gaarsiiyo, ilaah ama hadda iskale. midda labaad, macalinkayga sanadka hore 2015 aniga garabkiisa aan taagnaa, isagana juhdi fara badan igu soo bixiyey oo weliba garabkayga taagnaa ama hadda iskale. aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa ciyaartooyda 23 ciyaarayaan aniga garabkayga safneed ilaa iyo taageerayaasheyda. run ahaantiina aad iyo aad baan u faraxsanahay guushan aan gaarnay. gool aan lama filaana ahayd, laakiinse wax kasta waxay ku baahan yihiin dadaal, annagu dadaalkiina waa sameynay, waana dadaalnay. dadaalaha waa guulastaaba la yidhi. inta ciyaarta socota mar ma jirtaa inii jabtay? aad iyo aad markiina la breejeeyay, laakiinse niyajabka niyajab ma ahayn. waxaa ka niyajabsanayn keliya see rag 9 ay noo breejeyn karaan keliya, wax kale kamaan aan niyajabsanayn, laakiinse run ahaantaada waa kasoo kabanay. guushaan aad iyo aad baan u faraxsanahay. runtii guushaan wax badan aan sugeen inaan maanta shibis ka tallaabsano, oo ogtihiin shibis waa degmo aad u weyn, aad u weyn waaye. waxaa maanta mahad iskale allihii oo guush naga siiyey shibis. waxaas mahad gaar u siinaa isha guddoomiyaha degmada mudan cantoobo, sidoo kale waxaa mahad gaar siinaa isha macalinkayga maana diftaax. sidoo kale gabagabada ciyaarta ayaa waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay guddoomiyaha degmada shibis ee gobolka banaadir oo ciyaarta goobjoog u ahayd, iyada oo ka hadashay dareenkeeda kulankan. alxamdulilaah, mar walba ciyaarta laba kama qorsiiso. marka waxaan u habalyeynayaa degmada hodan, inkastoo ciyaar qurux badan ee shibis ay dheeleen, haddana nasiibkii wuxuu siiyey hodan, waxaan dhahaa guul wanaagsan. ugu dambeyntii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa isaguna dareenkiisa ka warbixiyey telefishinka Somali Cable. waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo TV-ga Somali Cable. intaas kadib, runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. waayo degmadeenna waxay gaartay guul. runtii waana wax lagu farxo, dhalinyaro aad u firfircoon, aad u daayar, mustaqbal fiican leh. runtii waxaa la dhihi karaa mustaqbalka Soomaaliya ee kubadda cagta uu ifaa. runtii intaas kadib waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinaa dhalinyarada iyo maamulka ciyaartooyda shibis, oo runtii aan dhihi karo ciyaar fiican soo bandhigeen. runtii wayna mudnaayeen qadarin iyo, laakiin kubad waa cadi madow sideedaba. si kastaba ha ahaatee, degmada hodan ayaa u gudubtay wareegga afar dhammaadka ee semifinaalaha ee tartankani. Cabdullaahi Axmed Cali Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.